maran ka hadlayay caloosha oo fadhida, waxaan ku tilmaamay, waxaan idhi markaas oo kale daawada ugu fiicanba waa caloosha oo la socodsiiyo. Waxaan tusaale u soo qaatay tube ama pipe, pipe-ka hadduu hoos ka xiran yahay, aashitadii meel ay aada garanmayso kor bay mataqaana usoo noqonaysaa, usoo butaacaysaa. Marka qofka noocaas oo kale ah oo laabjeexna qaba calooshuna fadhido, daawada ugu fiican waxa weeye inuusan isku wareerin laabjeexa ee calooshii uu socodsiiyo oo uu ku dadaalo in musqusha uu subax kasta saxaro jilicsan uu dhigo. Daawada ugu fiicanna waa daawadaas, daawada ugu fiicanna waa daawadaas. aad baan doctor kugu mahadcelinaa adiga mastar nuurba. Khad kale oo ku xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Hello, hello, hello. Soo dhawo walaal, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Soo dhawo magaca? Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, xagee joogtaa? London. Soo dhawo, inaad barnaamijka la socotay? Soo dhawo cami, maxaa jeceshahay dhakhtarka inaad weydiisid? Miyo, aniga waxaan ka cabanayaa oo dhibaato igu hay dhuuso bahal dho. Waa gartay ya, waa dhuusun baa iga socoto. Marka arrintaasaan raba inaan wax ka weydiiyo dhakhtar. Miyo, si kalead u dhihi kartay laakiin soo maa? Ya, waxaad dhihi kartay dabeel baa socota oon joogsanay, si kalead dhihi kartay soo maa? kama xishoonaya dabcan. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay doctora, tafadal. Cabdiraxmaan, waa su-aal muhiima. Cilmiguna iyo mataqaanaa iyo caafimaadkuna xishood ma leh. Annaguna waxaasi wax ka daran ayaanu everyday maqalnaa. Marka anaga caadi noo tahay cabdixaafidow, marka lama yaabno. Aryada faraha badan, waxyaala fara badan baa keeni kara. Haddaan qaar ka xuso, liiskooda waa dheer yahay. Waxaa kamida hadaay ka hadlaynay cabdixaafid oo ah qofka oo cunada boobsiiya, degdeg ku cuna. Markaad cunada degdeg ku cunto, waxa weeye aria la liqaysaa. Ha, weliba dadka booba wataan. Hadaa aad markaad calaaliska wataan lahaa si tartiib ha loo calaaliyo. Talyaaniga waxaan kusoo baranay, markay cunada cunayaan, midi iqaatay soo qaataan, cunada waa googooyaan. Markay googooyaan, afkay geliyaan, markay calaalis bay bilaabaan. Inta ay taa afka ku jirto, qaadadii iyo mataqaanaa iyo fargeetadii meel bay dhigaan. Kadib bay calaaliyaan. Markay taa laqaan, ayay haddana gooskooska haddana dib u bilaabaan. Sababta taa u dhigayaan waxa weeye, haddii tii afka ku jirta ay tii kale googooyaan, ay ka daba diraan, tii kale ka daba diraan, waxa weeye time calaalis loo heli maayo. Cunadii oo aan shidin bay waxay tegaysaa caloosha. Qofkii wuxuu ku degdegaya mataqaanid, aari fara badan buu qaadanayaa. Aarida xaggee aadaysaa? Hoos bay aadaysaa. Marka waxa weeye, waxaa la rabaa haddii cabdiraxmaan horta cunada uu dedejiyo sida dad badan oo soomaali ah, inuu mataqaanaa uu si miyira uu mataqaanaa calaaliska u sameeyo, aaryadan uu yareeyo. Waxaa kaloo muhiim ah waxyaalahan fitsi drinkiga loo yaqaano, aashitada leh, iyaguna aari fara badan bay leeyihiin, iyaduna waa keeni kartaa. Midda ugu muhiimsan oo liisku waa dheer yahay, aan kusoo gabagabeynayo oo very commonka ah, waxa weeye qofku markuu cunno qaato, gaar ahaan cunnooyinkan fiberka leh sida cambuulada oo kale, digirta oo kale, haruurka oo kale, khudaarta oo kale, markuu qofku qaato, dheefshiidka qofkaasna ay ku culus tahay, waxa weeye cunada aan la shiidin dhib bay keenaysaa. Dhibka keenaysana waxaa kamida aari fara badan, gaar ahaan markii ay ku badan tahay bakteeriyada caloosha. Bakteeri waxaa jirta caloosheena inala nool oo wanaag inoo sameyso, qaarkood fitamiina inoo sameeyaan, frenly bakteri inoo sameeya. Laakiin mararka qaarkood xadkay ka baxaan, way bataan, meeshay ku bataan. Markay ku bataanna overgrowth bakteria bay sameeyaan. Marka ilaa waa nafleeyo mataqaana, iyaguna mataqaana qashin iyo waxbay leeyihiin, eer fara badan bay soo daayaan. Marka bakteriyadaas hadday ku fara badan tahay, iyadana waa in laga fiiriya cabdiraxmaan. Oo mataqaana hadday ku fara badan tahay, iyadana marka qaarkood laga dilaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa cabdiraxmaan, oo dad badan ay ka faa'iideen waxaan loo yaqaano yogurtiga, gaar ahaan kuwan hadda lagu iibiyo dukaamada, oo yogur waxaa jira lagu dhex abuuray bakteriyada friendliga wanaagsan. Qaarkood 5 bilyan oo xabaa ku jira yogurtiga kamid a mataqaana, ama iyagoo kiniini ah bay jiraan xitaa aad qaadanayso. Kuwaasi waxay sameynayaan bakteriyada xumayd, aariyada fara badan soo deynaysay, ayay meesha intay ka xoogaan ayay mataqaanaa si friendly ah ayay iyagoo u joogayaan.
marka liisku waa dheer yahay waxaan rajaynayaa inaan qaar aan ka soo koobay cabdiraxmaan mahadsantahay doctor cabdiraxmaan mahadsantahay saaxiibkay khayr alaasiyo waxaan